si loo xoojiyo iskaashiga duulimaadyada ee maanta kulan magaalada Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiinta hay'adaha duulista rayidka Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan waxaa gudoominayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duran Axmed Faarax. Wafdigan oo shalay Muqdisho soo gaaray ayaa booqasho laba cisho ku joogi doona magaalada, iyagoo kulamo la qaadan doona madaxda hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, maareeyayaasha hay'adaha duulista rayidka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya Axmed Macalin Xasan iyo Kachiu Mingesti ayaa bogaadiyay iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee dhinaca duulimaadka. Labadaas maalmood wadahadal toobigyo badan, arrimo badan khuseeya ayaa dhexmari doona labada civil aviation ee labada wadan ee walaalaha ah. Waxaa ka mid ah iskaashiga labada civil aviation ee xagga badqabka iyo amniga dayuuradaha, taasoo ay soo rogtay hay-adda caalamiga ah ee ECAO adduunka oo dhan ay ku soo rogtay. Adduunka waxaa loo qeybiyey gruub gruub, marka gruub ayaa waxaa iskula jira Soomaaliya iyo Ethiopia. Gruub kastana waa in ay saxiixdaan heshiis hoosaad daboolaya iskaashiga wadamadaas oo ay iska kaashinayaan badqabka iyo amniga dayuuradaha. Arintaa ayay Ethiopia Civil Aviation Authority noogu joogaan maanta. I would like to assure you that Ethiopia looks forward devotedly to further strengthen its bilateral relation with Somalia. I strongly believe that the excellent relation that prevails between our two countries will help us to develop further avenues of cooperation. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duran Axmed Faarax oo si rasmi ah kulanka u furay ayaa sheegay in muhiim ay tahay xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada hay'adood. Kulankan muhiimka ah oo u dhexeeya labada hay'adood, hay'adda duulista rayidka Soomaaliya iyo tan Ethiopia, run ahaantii maadaama ay laba dal oo jaar oo walaalaha isu dhow, aan rabnayna waxyaabo badan ay naga dhexeysa, howlo fara badan naga dhexeeyaan, inaan howlihii iyo sidii loo qaybsan lahaa, sidii loo dhexgalaa laga sheekaysto, sidii laysu caawin lahaa. Waan ogsoonahay Ethiopian Airline waxay ka mid tahay hay'adaha duulista adduunka kuwa ugu horumarsan ayay ka mid tahay, maadaama ay tahay wadan aan darsanahay oo walaalaheena waxaan rabnaa inaan khibradooda iyo waxay leeyihiin aan ka faa'iidaysano. Marka kulan laba maalmooda oo labada hay-adood ay aada iyo aada ugu lafaguri doonaan waxyaabaha ay ka wada shaqeyn karaan, sida wanaagsan xiriirka loo horumarin karo, iyo sida ay labada wadanba u kala faa'iidaysan karaan ayaan halkan ku furnay maanta. Haddii ilaah yiraahdo, barina la rabo inuu soo gabagabo insha allah. Marka soo dhawaada kulligiin waxaan rajaynayaa guul iyo horumar wanaagsan, iyo hopefully inaad maanta labadan maalmoodba inaad noo soo saartaan hawlo wanaagsan oo labada dan iyo labada dal iyo labada hay-adoodba dan ugu jirto. Maalinta beri ayaa lasoo gabagabayn doonaa kulanka maanta u furmay mas-uuliyiinta hay-adaha duulista rayidka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.